calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furdaabo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniinta qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qaramada midoobay mareekanka iyo UK oo si toos ah ugu hanjabay madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku shirsan afisyoni isla markaasina waxa ay sheegeen inay cunaqabateen toos ah ay saari doonaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku shirsan afisyoni hadii aysan heshiis degdeg ah gaarin ay dalka doorasho gelin hanjabaadaasi ay soo direen Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si toos ah waxaa loo geeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iminkana warqadda hanjabaada ahi xafiiskiisa ayay taalaa laba ka mid ah shanta dowladood ee golaha amaanka ee qaramada midoobay ku leh codka fiitooga qayaxan ayaa farin hanjabaad ahi u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka isla markaasina loogu hanjabay madaxda iminka talada ay qusayso siiba gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo inuu tanaasul xoogan la yimaado haddii kale adduunka oo dhan iyo bangiyadiisa la xanibayo dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in heshiis rasmi ahi ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaysa Soomaaliya UK iyo Mareykanka ayaa madaxda u sheegay inay la yimaadaan tanaasul iyo dabacsanaan si loo dardargeliyo geedi socodka hanaanka doorashada isla markaasina la fuliyo heshiiskii 17 September 2020 laga gaaray doorashooyinka dalka labadani dowladood oo ka mid ah shanta dowlad ee golaha ammaanka ku leh codka qayaxan ee loo yaqaan fiitooga ayaa ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda inay cunaqabateen saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la imaan waydo oo ugu horeeyo ama ugu weyn yahay madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ilaa iminka jiidjiidka asiga uu ugu weyn yahay warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in fariintani hanjabaada ahi ay Mareykanka iyo Ingiriiska si toos ay ula wadaageen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble isla markaasina iminka xafiiskiisa ay dhextaalo golaha ammaanka qaramada midoobay oo kulamo degdeg ahi ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay sameeyaan tanaasul weyn si wadajir ahna loo qabto doorasho loo dhan yahay lana xaliyo khilaafka iminka taagan haddii kale gebi ahaanba la saari doono cunaqabateen xoogan ee ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtiga ka dhacay si kastaba ha ahaatee hanjabaadani iminka Roble uu gacanta ku haya ayaa qalqal gelisay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isla markaasina waxaa la filayaa in laysugu soo laabto shirka afisyoni oo maanta nasiina lagu jiro Farmaajo waa uu ku qasban yahay inuu sameeyo tanaasul xoogan uuna iska dhaafo in shirka mar kasta carqaladeyn uu ku sameeyo wadnaha ayuu farta ku hayaa mar haddii Mareykanka iyo UK ay sheegeen cunaqabateyn dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore soo hadal qaaday wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho gaar ahaan teendhada afisyoni kuwaasi oo diiradda lagu saaray ismariwaaga doorashada maanta oo isniin ahay nasiina lagu jiro sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ka digay fashil ku yimaada wadahadallada la filayo inay kasii socdaan teendhada afisyoni isla markaasina waxa uu sheegay in lagu dhammaystirayo heshiiska 17 September haddii si dhab ahay ay u wadaan wadahadallada saamilayda siyaasadda waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo waxyaabaha waaweyn ee ay wadaagayaan daneeyayaasha waa in ay si faahfaahsan uga wada hadlaan nidaamka gorgordanka ajandaha oo haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamada dhinaca kale loo weeciyo la guuldaraysan doono ayuu yiri siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay hakad galeen kulamadii u socday madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka gadaal markii la isku fahmi waayey qodobada qaar ee ku jira wadahadallada looga arrinsanayo doorashooyinka dalka dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa daraaweysta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhanahay ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen degmada Qansax dheere ee gobolka Bay saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkooda uu ahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab iyo qaraxyada ay geystaan guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Qansax dheere Maxamed Mukhtar Cabdi oo la hadlayay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta ay dileen laba sargaal oo doonayay inay ku aasaan miino deegaankaasi sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ciidamada Al-Shabaab kaga furteen qori AK-47 ahi iyo bastoolada howlgalkuna uu ku dhammaaday sidii loo qorsheeyay isla markaasina aysan wax khasaaro ahi soo gaarin dadka shacabka ahi
ugu dambeyntii gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qansax dheere Maxamed Mukhtar Cabdi waxa uu sheegay in goobta ay howlgalka ciidamada ka galeen laga soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab iyo qaraaxyada isla markaasina howlgalka ay sii wadi doonaan degmada Qansax dheere ee gobolka Bay ayaa waxa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhaxeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen saldhigga ciidamada ee halkaasi ku yaala fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo dhulka la jaray damaca madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina waxa uu doonayaa inuu doorasho boobo ama qori caaradiisa oo ku qabsado dalka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa yiri Farmaajo isagoo aan afka kala qaadin ayaa rag ka soo horreeya u doodayaan iyagoo leh kow looma baahna in laga hadlo muddo xileedka dhamaaday ee baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo laba maxaa looga baahan yahay in laga hadlo weerarkii habeenkii iyo subaxii 19kii Febraayo dhacay saddex looma baahna in midowga musharaxiinta iyo wakiilada Soomaaliland doodooda ay qabaan laga dhageysto in ay ka soo qayb galaan shirka Afisyone afar looma baahna in dammaanad la helo fulinta heshiiskaasi taas oo macnaheeda tahay Farmaajo afkiisa ayuu haystaa laakiin dad kale ayaa u hadlaya isla markaasina waxa ay doonayaan inaan shirka Afisyone oo maanta hakad ku jira inaan lagu soo qaadin weerarkii 19kii Febraayo lagu qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka iyo dad bannaan baxayay sidoo kale inaysan ka soo qayb galin shirka madasha badbaado qaran gebi ahaanba dad ayaa u hadlaya taasoo ka dhigan in la galo doorasho uu Farmaajo musharaxiinta la tartamaysa weerari karo xildhibaanka uu diidan yahay baarlamaanka ka xiran karo madaxweyne dowlad goboleed uusan Muqdisho si nabad ahi musharaxii uu doono ugu ololayn karin Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa yiri waxaana la kala dooran siinayaa muddo kororsi mise doorasho qoriga caaradiis ahi laakiin taasi laga yeeli maayo si kastaba ha ahaatee damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa la sheegayaa haddii shirka Afisyone mar kale laysugu soo laabto in uu doonayo inuu shirkaasi majaxaabiyo si halkaasi lagu kala tago kadibna uu ku dhawaaqo muddo kororsi culus sidaasina uu doorasho boob ahay asiga ku qabsado dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo shalay maqribkii ka baaqday inuu tago magaalada dhuusamareeb kadib markii ay habeen noqotay dhuusamareeb ayuu waxa uu tagayaa in 45 cisho ka hor inuu tago dhuusamareeb maadaama dastuurka uu qorayo in 45 cisho ka badan uu madaxweynaha ka maqnaan karin deegaanada galmudug qoorqoor ayaa maanta tagaya magaalada dhuusamareeb maadaama ay ka dhammaatay muddo 45 cisho ahayd ee dastuurka galmudug uu ogolaanayo in madaxweynaha uu ka maqnaan karo deegaanadaasi safarka madaxweyne qoorqoor uu maanta ku tagaya dhuusamareeb ayaa ku qotoma keliya inuu soo qaato ogolaasho waqti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo maadaama 45 cisho ee kaga dhuntay filla Soomaaliya isla markaasina uu noqday ninku u adeega Farmaajo dad u badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan galmudug ayaa shalay soo xaadiray garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb si loo soo dhaweeyo qoorqoor balse gabaldhicii shalay maqribkii lagu wargeliyey inuusan ka soo degaynin halkaasi xildhibaanada qaar ayaana durba bilaabay guux siyaasadeed maadaama 45 cisho ee dastuurka ogolaanayo in madaxweynuhu ka maqnaado deegaanka oo ay xali ku eg tahay madaxweynaha marka uu tago galmudug waxaa la rajaynayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho hal mar oo lugtu soo dhigo garoonka iyo madaxtooyada kadibna oo dib u soo laabto shirkii hordhaca u ahaa shirweynaha xalka looga gaaraya khilaafka doorashada ee labadii maalmood la soo dhaafay Afisyone ugu socday hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ahi hakad ku jiro waxaa la qorsheeyay shirka in laga nasto maanta oo Isniin ah isla markaasina madaxdu ay sameeyaan la tashiyo la xiriira qodobadii la isku mari waayay si maalinta xiga ee talaadada ahi loo sii anbaqaado wadahadallada loogu gogol xaarayo shirka guud si kastaba ha ahaatee Axmed Qoorqoor oo ku fashilmay galmudug ayaa waxa uu iska joogaa 45 cisho filla Soomaaliya asigoona haya raac u noqday ama jeebka ugu jiro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo dhinaca kale Puntland oo sheegtay in ay dishay 24 xubnood oo ka tirsan ururka Daacish howlgal qaatay 48 saacadood ay ciidamada amniga Puntland ee loo yaqaano BSF ku qaadeen deegaanada baraagaha madaxmadoobe ee buuraha Cali Miskaad ee ka tirsan gobolka Bari ayaa lagu beegsaday goob ay Daacishta ku sugnaayeen ciidanka ammaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 24 xubnood oo ka tirsan ururkaasi waxaa kale oo gebi ahaanba ay ciidamada BSF burburiyeen xaruntii ay Daacish halkaasi ku lahaayeen oo ay ku kaydsanaayeen sahay iyo saanad badan oo ay Daacishta lahayd isla mar ahaantaana waxay ciidamadu gubeen laba gaari oo ay ku xireen qaraxyo intii howlgalkani socday waxaa jiray khasaare aad u kooban oo ka soo gaaray ciidamada BSF sida uu sheegay taliyaha ciidanka Puntland si kastaba ha ahaatee Daacishta ayaa halkaas lagu xasuuqay
علن سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك اه فضلن نلاتشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هاد دي اد نوغو عصوبتاي ما سنيد